banaanbax lagu diidan yahay qaramaynta ciidamada madaniga ah ayaa ka bilaabmay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag caawa. wadooyinka ayaana ay dadku taayiro ku shidayeen iyaga oo dareenkooda muujinayay sida ay u diidan yihiin in la qarameeyo ciidamadan madaniga ah ee kaga gudban weerarada jabhadda magaalada Laascaanood. haddaba maxay tahay sababta keentay banaanbaxa kan? macadaadis iyo culays ayaa lagu saaray inay hubka dhigista qaataan dadka deegaamadani. maxaynu ka ogaan karnaa mas'uuliyiinta halkaasi ku sugan ee qorshaha qaramaynta calanka u sidaa? warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay. si weyn ayaa la isugu maandhaafsan yahay ciidamada madaniga ah ee gobolada Soomaaliland ka samaysmay sidii loo qaramayn lahaa iyo wadadii loo mari lahaa iyada oo ay waxgaradka deegaamadaasi taagan yihiin ilaa iyo nabadgelyo la isku halayn karo aanu helo ma qaramaynayno ciidamada. madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu sheegay inay shacabku aaminaan ciidanka militariga kaasi oo difaaci doona cid kasta oo ku soo xadgudubta sida oo kalena noqon doona mid u bedela booskii ciidamadan madaniga ah ee haatan samaysmay sanadihii ugu dambeeyay. boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo deegaamadaasi ku sugan ayaa isaguna si weyn uga biyadiiday in la qarameeyo ciidamada madaniga ah iyadoo aan bedelkoodii lahaynin. waxaana uu sheegay dhawaan maruu ka hadlayay shir ay beelaha Habarjeclo ku qabsadeen magaalada Burco in aanay aamini karin ciidamada militariga ah ee Soomaaliland maadaama oo ay baahidii keentay in ciidan madaniga ay beeshani samaysataa weli taagan tahay sidoo kalena aanu ciidankaasi amar haysanin waqtiga dagaalada iyo weeraradu dhacayaan. horena ay marar badan u dhacday oo iyada oo dadkii shacabka ahaa la laynayo oo duulaan lagu soo qaaday ay ciidamadu sheegeen in aanay amarka haysanin taliska magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. xukuumadda oo qaramayntan 3 meelood marka laga dhigo meel ku guuleysatay ayaa haatan waxa ay qorsheynaysaa labada meelood ee kalena inay ku guuleysato. wasiirka dibadejinta ah ayaa gaaray ruqdarkayn oo ay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan si uu uga soo dhaadhiciyo inay ku biiraan ciidamada militariga ah ee Soomaaliland iyadoo wasiirku hore halkaasi u qorsheynayay inuu tago balse ay u suuro gali weyday. dhinaca banaanbaxa ka bilaabmay degmada Garadag haddii aynu u soo laabanno halkaasi waxa ku sugan gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Giire oo deegaankaasi ka soo jeeda isaga oo ka mid ah mas'uuliyiinta calanka u sidaa qorshaha lagu qaramaynayo ciidamada deegaankani uu leeyahay balse dadka shacabka ah iyo waxgaradka ayay isku fahmi waayeen taasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen dhalinyarada iyo waayeelkuba in ciidankan la qarameeyo iyada oo ay taagan tahay baahidii loo aasaasay. hubka dhigista ayayna shacabkaasi ku dhufteen ganafka iyaga oo sheegay in aanay diidanayn ku biirista ciidanka qaranka iyo dhismaha ciidan awood leh oo ay Soomaaliland yeelato balse ay doonayaan ugu yaraan 6 bilood ee foodo inagu soo haya inay halkooda ku helaan xuquuqdii ciidannimo balse ay ahaadaan ciidan madaniya oo ku jira furimihii difaaca ee uu hore u joogay. sida oo kale waxgaradkani waxa ay si weyn uga soo horjeesteen in hubka laga iibsado ama si ay wareejiyaan oo waxa ay sheegeen hubkooda inay lahaayaan una ahaanayo mid qaranka loogu adeego. mas'uuliyiinta uu Giire hogaaminayo oo ku adkaystay in ciidanka la qarameeyo ayaana mudaharaadkan lagala horyimi oo ay dhalinyaradu shucuurtooda ku muujinayeen wadooyinka waaweyn ee degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.